wiilkaygiyo he iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bas Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baahi tarah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega عافيمات كودا كجريا عانها كن في اللاك حد عرور تصيه وحفايدة كن في بيبي وكفاحه ذيك هلوح سيايا مروال بكو قصو دعضو حبينتا كلمان فضلاً سبسكرايب سار يوتيوب كان كلمان وكلمان اي نما يهو سياسة ودادوا كلا يرداي ساي ومدلا بحكتير هيرا هيتو سوكا لقيني سيد نما هدية اي قشان رقس كودا فين كان ضي اي كان دامال النفل الله وصوب بحي روح فضفض هدية وقبتنا وابربرية جلتان كصورها ننكي ربي سوقير اي يوكي اسعي سيا قان كمد بتوضان اذن كنا هل كان باد نحل يوم مران كوهاي سان جالشان سيلا اذن حل حلو عمر دقاقذين انا اذن مرد عمو وركان غيب كلاي هاي اسعسليد هدية ان مغلي xilal bananaaday sida inaan ka qayb galay shirkii nimanka loo diiday xusuumadna lay fidiyay oo madaxdu ii yeedhay ama layga waxayoon filada toos u gali doona farxad bay ugu dhalato qalbigu way degdegayay xagaad hee u siileedeen waa dhamaystiray na war bisla waxaan maqli jiray siyaasadu guracana suusal madhuba siyaasadu sir joogta ay leedahay saahib joogta ma la islay ma guri jarna wariya arriyadaana waxaan maqli jiray allah ayo nafsareya maha qortay suray allah yow nafsare ya maha qortay suray warnimayo kulaylka jira dastuurka iyo dooda siyaasadda maaha ee waa bisha marso shalay bilatay war abdu kuuso waxa shalay yimid waa madaxweynihii hore ee farmaajo wali lambarku waxa uu qoran inuu madaxweynaha Soomaaliya uu yahay war shalay arbaca maahayn ruux maqla jiray maxaa ka bedeli karta waliga wama seeri karta war kala maanay isho hooy ayanti is aan shaga ani arbawa ahayte nileri madayo waxa kaloon maqli jira arbacada habeenki afar saac markay tahay hayno ahate amin ay xusuusno war abdullah wana waxaan maqli jiray arbaayo isniiniyo ahad ma iska dhaafna erga la isku dirayo afsi ma iska deyna war kala maanay ayanta dhaweed markaan abaarta ka soo baxno ilaah guga armiyo ekis laga roob degan asluubta ku furay cido markaan aurtay ka dhigay alaabtiyo heeriyihi ayaan laha oo mana kaaraan u arooriyo intii aan si magna gadaashay waxa aan baday ariga qaybta kale oo aurti lagu guuri jiray sidaas iyo aawadeed waxaan ahay oday ka yimid meel aad iyo aad u fogey dhanka airport-ka iyo Soobiyo afisyonidan albarakiyo hanta dheer aagaan madaxtooyada iyo irdaha laga galo filada wax aribaadiyo oo ag daaqaya ma aragteen ilaa shalay eeriyadan wax meelaha aad iyo istaagay maleedihiin safareed koon hayna alaabtiis moqon ga deega jiray warbisa loo baadida allah ku sahle madaxweyne farmaajo 16 bilood ka dib muqdisho dig ka soo yiri haye alaan guuyan allah ka dhawaay war bilaasha filada uga raadiyay ma gelin sababtoo ah ami soo ma joogto ninkastaan isku ma halay karo oo boorkiisa waa ta madaxweynaha Soomaaliya ugu qoranta ma war warka naga dhex gelinay waxa uu yiri dastuurka inaan wax ka qabtaan u yimid haye he kii hore la xaday ama samid kale kutubku isugu hayno la saqilayn sheegay war Soomaaliland muxtarafsan yahay di war waqla war ma heeside midnimada in la aad ka yar u yimid uu yiri oo midnimadii midnima aheeda war warka naga dhex gelinay madaxweynaha farmaajo amar uu bixiyay wuxuu yiri bacda ma xaalad adag lagu jiro muwaadin kasta macal madaxweynaha waxa waajib ku ah halkii aan raadinayo inuu qayb ka noqdo warisan wali araasana mugay heeri fandaal kala dhaceena uniin wali baaraane langi asar gaabadkiin dareer eebtaa weydiye war madaxweynaha farmaajo waxa uu dalka ku soo laabtay hay'ado deyntii la cafiyay una qabateen tuub kala qaaday bulshada bariga afrika lagu biiray tasuurka dhameystirkiisa la wado madaxtooyaan aan soo joogi muqdisho ilaahay qaraaxidii uga gargaaray shabaabna una degmada xaradheera joogin waliba muqtar roob uu noo wasiir yahay haddii warbixintaas ma laga update gareeyay wariye abdii update ma ilaare hadalkaas wala in sheegay ma taro war hadoodagu waa update facebookna waa isticmaala war madaxweyne farmaajo horta waxa ay cadaatay wali faadin uu ku duuduban yahay sababtoo ah waxa boorsooyinka u siday gacan yarahi faad abdirahmaan dheera war hadda xagee uga tagaa meeshaad ku qoydo waa lagu qalalsadaa la yiri war malaha wuxuu maqlay meelaan ku hada hadir ma jirti meelaan ku hada hadir ma jirti war cali yara sidii nabadii nolol looga saaray jikada guriga fooda soo magelin langi abaarti ogaay arinki ilaahow ma deersiya dheega jiray arriyadaha samiday abdullahna waxa uu yiri hoo
ninkii talaasha geedatin timirka goosamaya tok ninkii talaasha geedatin timirka goosamaya tok Cabdulla Abaan Guurana wuxuu yiri dulmi sameeye beenku duug ku daag mimayno dawlaaba war anigu laftaydu waxaan maqli jiray Allah ayuu nafsar leeyaa maxa qortay suray Allah ayo nafsar leeyo maxa qortay suray war kala maane war ma haysiine madaxweyne Xasan Sheekh Turki ayaa shirar badan uga qayb galay shir amniga badda cas looga hadlayo waa ka qayb galay madasha diblomaasiyadda looga doodo ee Antalyaana waa ka hadlay madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geelena waa joogay shirarkaas iyo madashaba madaxweynaha Turki Erdogan iyo Xasan Sheekhna waa kulmeen heshiis inay soo saaraan saacadaha soo socda la filaya hantuna waxay sheegaysaa kii hore iyo mid kale lagu kordhiyay inuu yahay walaweyne malaahaydinka ka dambeeye deegaanka lug haya odayaashii dhaqanka iyo dadkiiba way soo bixeen waliba in laga dambeeyo waxaan ku garanayaa odayaashu macawisiyo isku wadaag bay soo xideen waxayna yiraahdeen halkan ma iman karaan waxaanan rabin saldhigi Itoobiyaana laga ma sameyn karo wax kastaba haday dhacaan ee markaa malaahaydinka soo abaabulay dawladda Soomaaliland mahallagu diidan yahay dadkeedu haduu tashaday mahallo daba socda warwaaq loo diyaaradda Ethiopian Airlines warkii BBC faafisay waa beenisay BBC laftirkeeduna waxay ku cabatay warkaas inay Soomaaliland ka heshay Ethiopian Airlines waxay tiri hawada Soomaaliya isticmaali mayno ma dhihin waana hawo amni ah oo ku qanacsanahay war kala maanay war ma haysiin ceer gaaba wiil aa bis ku dilay waliba waxa la sheegay labadooduba inay ciidanka Soomaaliland ka tirsanaayeen taliya arinta ka hadlana wuxuu yiri labada marxuumba military ay ka tirsanaayeen wiilkana waxa ku kalifay ina waa beedilo waxa uu isticmaalay maandooriye ee malaa'adaguna uu canaantay war askari maandooriye isticmaalay meel uu jeebal qeyr laga soo maayay xarannaan oo Muqdisho ku taala askari sida la sheegay isaguna ismaandooriye ayaa askar saaxiibadiisa rasaas oo dowriday saddexna waa dhimatay midna waa dhaawacmay intii kalena intaanu ku darin ayagii isagii toogteen warkii xiriga gordon saraakiisha imaraadka ku laayay asaguna ma cabsanaay war isagaba xaqiiqda buqta lagu maandoori arriyadaha askari hin weyn ka tirsan ama maxkamada ciidamada la soo tagayo asaguna ismaan dooriyay waxaana la yiri cawadiimo goowardiya ka dhigay oo cid aroos qabta aaday ka kidibna aroos ay waa taqaniina gabdha qurqurux badan oo soo libistay oo arkay muqada macgalay oo gacanta la aada dadkii la dagaalay kidibna qorayo heewata waana maan doorsan yahay risaaso oo duuga qaaday lama qof ma haysay kugu deysaa la yiri dhaawacna waa uun jira ayay shuuta muxuu ku xukumeeyay arya go'aanka shuuta waa la sugaayay hadegdegi shuuta laftiisa waa cawday oo wuxuu yiri askariga aan toogasho ku xukumo dadkii wax ka dilaya iimaanayo la inagu waxbad uma haysano nolosha toogama inta dadka si hoos u la heshiyaan oo diya qaataan marka horena waxii leeyihiin cadaalada rabnaa iyo dadana la ka dilay waan aniga saaxiibtinimada ilaalinaya ayaan toogasho ku xukumay miyuu yiri arriyadaha warka way iga dhex gasheen berigadan askar kale oo anagu inay cabsan yihiin iyo inay fayaaw yihiin anan kale helin aasiinay dad shacab ah oo banaan baxa risaas oo duuga qaaday wiil aan oo Cali wasiir la yiraa waa dileen saddex kalena waa dhaawaceen ka kadibna baabuur xamaysana ayaa yimid oo asaguna rasaas iska furay laakiin taliyaha degmada Wardhiigle ee Cabdullaahi Madoobe waxa uu yiri dhamaan askarta dambiga gashay gacantaan ku hayna xabsigeena noogu jiraan shacabka ay xabadeeyeen waxay ka helaan maxkamada ay ka helayaan dadweynaha waa la warramo waxa uu yiri isdajiya dambiyada ma faka kare war taliyaha saliga degmada Wardhiigle Cabdullaahi Madoobe istaadi Muqdisho shaqadii uu ku qabtay intii ciyaaruhu socdeen ma ku dalacay war shaada sharaf ah la siiyay malaha garadana way u soo socotaa war hadda kuwa maanta u qabtay soo ku dalacmay war kalmaanay war ma ishiidina kismaayo baaliye barsan guuni dalab iyo ay shabaab ka dagaalamiya leeri ebera liska dhigay hubni walshal gaaday waana lishal adkaadi meeliyadaha idin ciidanka Jubaland ka sugan yahay la dawlad Jubaland war madayo bilaashad kismaayo u aaday ma yahay fulka bay dhawaagteeda dagaal kale ka dhacay war taliye shabaab ka hor wuxuu yiri meeshaan aska fadhiisin ma yahay fulkeen idin taagan yihiin meeshay ka maadeen ma ku celisin war madaxweynaha Hirshabeel Cali Guud la wuxuu yiri xilibanada Hirshabeel ka soo baxay aqabada koowaad ayaga ku ah dhagaxay dariiqyada la taagan yihiin dadkii deegaanka ayaga isku diraya waana caruur siyaasadda ku cusubtay oo yiri markii hore maxuu soo qoray he war waa lagu dirqiyay dooqiisa ma ahayn ahay god sirad ha qodinaan maqli jiray ku dhici doontidna ma ogide war Yuusuf dabagad wali baaray aan iyo ay guud laa mar kale sharahanki Hirshabeelna qof kale aanu ahayn ma jirto ari war yar wala weynay hadii aanan balaayoy buulkayga ka gelinay moore kari weydeen bardiyo laftirkaagu ma dhigi kari weydeen Allah ayo nafsa reya ma
مرحا قرتي سري الله حيو نفساري يا مرحا قرتي سري وركلماني ورمايسين سيد علي معلم داوود او كو ايدسن انو حاسكي سو غوباي غوانك محكمه دو اي كا قادنايسو اربعه دا لو دبا قايا ليري وارياره ولا وين وخبا لا غوباي وخبا لا ديلي با كو جيرتاني ما اسكا خايا دافتان تي نابني هيساتي حقا لاغو ديلي انت لاغو ديلي وخبا لا ديلا بدنا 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 ديلل كان دعيا بدنا ورمركي قرحيدي لا نستاي ديللكي خوارجتو غيسن جيرين ايا وها سو باخ دول كلو قرافات كشقيه اي دول كلو اوفافيا markaas waxay ku wala soo kala hayaan dhacdo naxdin leh arin argagax leh wax la la yaabay amur fajaca iyo walaayo kala tirbada waradan weyna waxa kala la yiri masiibooyinka Soomaaliya sida cimilada adduunka isu bedelaan ayaa marba nooc masiibo kamid ah ka cabsan tahay hada sanad ka hor mar waxa jirtay aad u taagneed dilalka mootabajajliida oo isbuuc gudis la dhahayay bajajla xaq lagu dilay mid kala taliixyal mid askari dilay ilaa ay banaan bax dhigeen bajajlayaashi markala waxa jirtay kufsiga uu noqday wax isdaba joog ah marna qaraaxyada shidnay haddana waxay ka taagan tahay haas la gubay nin saydigis dilay naag ninkeedii ceejisay ee mid marjisay war maanta u dambeysay waxay maray wiil abiis dilay mid aan guri gubay mid aan naag dilay mid aan faas wata badana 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 bangad aan la dhigay badana premier wallet baahi tarah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso premier wallet adeega adeega